waxay ahayd munaasabad ballaran oo lagu abaalmarinayay kooxda kubada cagta degmada Kaaraan ee qaaday koobkii gobolka Banaadir iyo Balcad ee lagu ciyaarayay garoonka Engineeriso Stadium ee magaalada Muqdisho. Munaasabad waxaa xalay ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo lacag dhan $25,000 Mareykanka gudoonsiiyay ciyaartoyda Kaaraan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir xildhibaano gudoomiyaasha degmooyinka iyo boqolaal dadyow ah. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa lagu abaalmariyey taageeraha weyn ee degmada Kaaraan, kaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, lana gudoonsiiyey gaariga curyaaminta. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey degmada Kaaraan iyo gudoomiyahooda iyo sidoo kale horumarada degmada ka socda. Dadku waxbay qiyaaseen haddana waxaa la koobka waa koob Kaaraan tigi doona si loo noqdo marka kaalibay awal bugudanna waxaa dhashay Kaaraan. Koobka meel ma jiro, koobku meeshii lahayd oo loogu talagalay mid waxay la tahay waxaa u soo istaagnay inaan farxadda la qaybsanno shacabweynaha degmada Kaaraan. Waxaa sharaf noo ah baabii isboortiga ee koobkan qaaday oo runtii anigu aan mar walba markaan fiirinayo baaska iyo sida u dheelayaan dhammaantood ba waxaan isiri gudoomiye cabdicasiisow ree Kaaraan cayaaraha gobollada sida loo wadaba ayaga le amayga meed ilaanba sidaasan qiyaasaa aniga insha allah meel kale lagama dooni doono. Gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed, waxaan dhihi karnaa gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed, ilaah ayaa noo soo diray haddaan nahay Kaaraan. Aada aada aan ugu nicmaysanay gudoomiye, aada aada ugu mahadsan yahay waxqabadkii mooday uu ka suubiyey degmada Kaaraan. Waxaad ogsoon tihiin degmada Kaaraan gudoomiyaha inuu ku dhawaad tababo mase 8 waddo oo interlog dhigay laamiga Eelcaddo oo wado laamiga Jamhuuriyo shaqadiisa ay soo dhammaato mar dhow bilaabahayo laamiyo badan ay jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in degmada Kaaraan dalxiis loo soo aadi doono maalmahan soo aadan. Haddana waa loo yimaadaa maalmahan, waxaan leenaa mahadaas oo dhan waxay u sugnaatay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed. Hambal waan leeyahay ciyaar wanaagga ay muujiyeen sanadkan iyo sanadkii horeba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiye Faarax Cadaani oo runtii lahaantiis guushaan aysan imaan lahayn. Kaaraan way jiri jirtay Faarax hortiis, laakiin guulahan oo kaleete iyo bilicdaan oo kale ma lahaan jirin. Dadka noocaas ah oo macdanta ah oo bulshadeena ku jira oo hogaamiyaasha ah waxaa la rabaa shaqada ay hayaan in lagu garab istaago looguna kaalmeeyo. Reer Kaaraan waxaa laga rabaa marka inay kaalmadaas ay bixiyaan. Waxaan u hambalyeyahaa kubadda kooxda kubadda cagta degmada Kaaraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha isboortiga degmada iyo macalin Xamaam iyo kooxdiisa maamulka degmada dhammaan guusha ay gaareen reer Kaaraan shacab iyo koox iyo maamulba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Kaaraan meeshii laga rabay amba lala aminayay amba islaaynay waa gaari doontaa waana arkaysiin ayay joogtaa kuna sii shaqaysaa. In badana waxaa la yidhi Kaaraan Busley, Kaaraan Busley waa laga baxay Kaaraan iftiinay joogtaa iyo Kaaraanta dalxiiska. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Faarax Cadaani ayaa u mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda isaga oo ballan qaaday sii wadida horumarada ka socda degmada Kaaraan. Caawa reer Kaaraan oday siiyo tajire waa maamaha wax rag lagu maamaha sheega oday siiyo tajire oo wiilaadaa oo cunug Ilaahay siiyey farxadda oo faraxsan oo kale faraxsan yihiin. Caawa reer Kaaraan
إير كاران إلا أفرت سنة كوب أيو كم مغنى كوب كي إلهي بسيي أنا كان واد دلالنا إلهي أي أنا أقبل الدلال كينا إن شاء الله وأنا كبولي سلي مركا عاو وقداعنا قبلنا أباسي تجره وهيل إلهي سي ووقداعنا سميسنا أنا عاو فرح سناي كاران فرمر بيوت الله بسطي إن شاء الله هرمر كان وحاليين كرا إلا سبحر نالو كما من الأهان وعن ديار أمهي إن كاران قريبك أي كورتي سمفينا لأي مريسا في نال المريسا وان وقت كيسيين لي هذا كدب كوب كسلان وقاد كوب كوان قاد لي وعرمنا إنا نبرن كوب كسلان ودفع لين وهاي سلهن سلان وقاد نوابرن سلان وهاي سلهن إنا نبرن كوب كان دقمنا كاران مضاف الدونو إن شاء الله وان كدب علينا ودومي كحيان كارمها بلشدا قبل كبرادر أيا دنكيس هذا الخطي وحرب عاو كاران وححسن مران وحي دفلتها وحي مكر وحي أهد كاران بلاء وكبحضي بلاء وكبحضي هذا ما درس لا الشبس بلاء عبد عزيز بلاء انت اسكو حيران انت شبس ياخشت ها ياخشت بغني تاسكو حيران شعب كاس او برانكو بكل جيي فبتان كدير من مدى يوم حالي دا دا وناق يصدح قلك بشدا عيال كودا اوان مرستي قدوميها قبل كبرادير اهنا الدقاء من قلادة مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالة ايا بقادي مامول كدق مدى كاران اي عيارتو دا دق مدى عسي كواسي او كودير قليي كوب كي اي كسو هو يانا ترتنك اي دق موين كقبل كبرادير اي بلعدة بل كان سنتي مالبا ميلو سومر آيه دمي قبيه وقياه جوه يجلوك سيدمارة سهلوان حجم حدين وخيار فرام فربادان دمين كان عاو سومك الهرين مالك الكوات يسوت مرتورة لنا عاو هالك عم بسيب يبشرتي مالك ها دمين كان عاو انك طور الكارون مالك تيقرون كمالك قارفو عنده عاو هارين aya waxaan dhahay mararka qaar kood istaawo way geey ciyaartu markay kaalan ciyaaray sooda hadii kale la sheegay qabsanaaya taasna waxa keenay taageerada faraha badan zikriya ahmed muuse tv ga shabeelle muqdisho